Okay, thank you very much, Mr. Yunus. And as you already studied in a real estate department, I am quite sure that you already learned and earned a lot of knowledge from Bangladesh, because Bangladesh is a small country, and of course, it's a huge density of the population. And considering the population, that's the real estate department is also very booming, and the real estate is already contributing a lot to our society. So that's why I'm quite sure that's considering the Somalia, the whatever knowledge you already gathered, because you already gathered two knowledge. One is an academic and one is in industry. One is the practical field. So you see, as coming to the outside of the Somalia and getting the global knowledge, going back to your country, I'm quite sure you can be a major contributor to your society. And of course, I'm pretty sure and I'm confident that the way you also developed yourself and the way you also feel confident about the Bangladesh, despite of a lot of the problem, and I'm quite sure that you can contribute a lot and you can develop the real estate department, real estate area, and of course you can make tie-up with all of the real estate developer in your country, so that you can try to develop some few of the small project. And I'm quite sure if you get the success and if you can develop the confidence of your locality people, and maybe you can become one of the great businessmen in the near future. Now, I hope that that in Daffodil University, we always encourage our students to become the entrepreneur. And I hope that if we will love to see you as an entrepreneur, and if you can become successful, any sorts of support we will love to give you anytime. It doesn't matter you are with us or not, because as you are our student, of course you are our proud alumni. So your success will be identified as our success also. So I'm quite sure and hope that Allah subhanahu wa ta'ala give you the strength and opportunity to make yourself as a successful businessman. Thank you very much for studying with Daffodil. So thank you, Mr. Yunus. Wish you good luck and hope that you will contribute a lot in near future, inshallah. Thank you very much. I am very happy to meet with you, and Allah makes you easy everything. I am bound to be Daffodil family. Inshallah. Thank you, sir. Inshallah. Thank you, sir. Dear audience, I would like to introduce one of my students who came here to study. As MBA students, he admitted here at Daffodil International University. So he completed his internship report under my supervision. The title of his internee, Real Estate Growth and Progress in Somalia. So from my observation, I found he is a good candidate, good student, honest students, and he has very good behavior. I advise him to start education, establishment, business, then microcredit, then real estate, because in real estate business the density population is required. Now the population in urban areas around 38%, its growth is around 4%. If he do the business, he could do only in his capital city, but outside the capital city the density population is very low, so it is not a good business place in Somalia. So only he can start his business in real estate only the capital city, Mogadishu. So Yunus, wish you best luck. I think you will remember Daffodil International University and our students, our teachers and officers and staffs also. If you want to visit,
You are welcome always to see and get experience in your country and Bangladesh. I wish you best luck. Here we have in front of us, near us, Yunus Hussain Muhammad, real estate, a student from Somalia. He is doing his MBA, majoring in real estate, and he is a bright student from Somalia. He takes keen interest in his studies, and currently Yunus Hussain Muhammad is working for his dissertation on real estate business in Somalia. And to acquire experience in office work, he is also currently working with Alien Properties, a real estate company in Dhaka, and he is pleased to work with them and earning a lot of experience in real estate business. I would like to mention at the same time that in our university, in Daffodil International University, you have about 70 students from Somalia. They are serious students, all of them. They are well behaved, they are friendly, and they are regular in their classes. I wish them all success. Particularly, I wish Yunus Hussain Muhammad a bright future. When he goes back to his country, I think he will be able to contribute a lot to his country in the sphere of real estate business and in construction work, building new offices, residential houses, etc. Thank you very much. Mr. Muhammad Yunus came from Somalia in Daffodil International University. He has admitted in the Master of Business Administration program, major in real estate. From the very beginning, he has maintained very good communication with me. Then I sent Mr. Muhammad Yunus to a very renowned real estate company. The name of the real estate company is Alien Properties Limited. As the head of the department of real estate, I always welcome, I always invite more international students. Land and other resources are limited. We need to utilize maximum way our natural resources. That is why real estate education is needed. Finally, I strongly recommend to my dear students, Mr. Muhammad Yunus. He is very much sincere, dedicated, committed, punctual, and honest. I have ever said Mr. Muhammad Yunus to involve with any subversive or indisciplined activities while he is studying in the Department of Real Estate, Daffodil International University. So as the head of the department, I wish his bright future. I wish a grand success to Mr. Muhammad Yunus. So I invite the many foreign students to come to Daffodil International University, particularly Department of Real Estate, like Mr. Muhammad Yunus. The Department of Real Estate teachers and administrative officers are always ready to provide better services and also better educations. Thank you all. siduu geelu hawd u daaqo laduna u
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام كدب waxaan rabaa in laba qodob aan ka hormarsiyo maanta waa maalin research aan dhageysanayno laakiin waxaan rabaa laba qodob inaan ka hormarsiyo kaliya mid inaan ii sheego frameka barnaamijka sidoo noqon lahaa Yonisna ma raba inuu ku mashquulo isfaalintiisa ama in nisku kan sharxo marka labada shay baan rabaa intuu Yonis researchka uu bilaabay inaan labada shay aan wax niga sheego marka haddaan ku horeeyo taariikhda Yonis waa Yonis Hussein Mohamed waxaa lagu magacaabaa Yonis Gaabane Yonis wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho Yonis wuxuu waxbarashadiisu ahayd isla magaalada Muqdisho mid hoose dhexe sare ilaa heer jaamacadeed jaamacadda uu ka baxay Simad Management Science first degree-giisu ahaa second degree-giisana wuxuu ku diyaariyay jaamacadda aan maanta martida u nahay ee Real Estate Research lagu sameeyo garab weyn ka istaagtay Davoud International University courseska mudan in la xusaayo uu Yonis diyaariyay waxaa ka mid ah British Council oo ka diyaariyay English Skills Professional Excellent Program oo PEP loo soo gaabiyo oo ka diyaariyay macadka CDC Social Business Certificate oo ka diyaariyay Professor Yonis wuxuu haystaa Nobel Peace Prize oo haysta marka waa nin Bangladesh oo Nobel Peace Prize haysta shahaadada ugu sareysay haysta Assessment Research Certificate oo loo soo gaabiyo ARC oo Bangladesh Skills Development macadka aad wada garanaysaan oo ka diyaariyo haysta Yusuf experience uu leeyahay waxa weeyaan wuxuu ahaa macallin school oo maamule school buu ahaa Yusuf wuxuu ahaa field worker Yonis baan jeedaa hadalka Yonis Hussein Gaabane jeedaa school manager buu ahaa field worker buu ahaa university lecturer buu ahaa alien program uu la shaqeeyay oo ah real estate company runtii waa fiilka wax quseeya Yonis marka waxa u dhiman oo kaliya ar inuu raac haddana waxaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo oo maanta aan dhagaheena amaahino Yonis oo ka sheekeynaya maanta waa ka welcome Yonis. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نقل وان السلامي وحنيجي مهد علينا سيدا شرفت البدن قروح البدن كلن كان أدو أجيبتين إماشيس أقصى بندقة إنه رزاش كأن سمعناه صوماليا كسمعناه مادة الحسوب يريد السيدكا بندقة إنه حقوقهم من عندنا مركو هوري إن أنصلدقنو فهم كجود ريد السيدكا يا وحلولة جيدو taariikhdiisa halkuu ka imaaday cidda keentay haddii jiraan dad caana oo real estate mataqaanaa lacag ka sameeyey shirkadaha ka shaqeeyay sida u shaqeeyaan marka inahaas oo dhan mataqaanaa afeef marku sameyno ayaan waxaan rabnaa inaan u guda galno Soomaaliya real estate ma ka jiraa hadduu ka jiro xaguu ka jiraa siduu u jiraa fursado Soomaaliya ma ka banaan yihiin real estate ku saabsan waxaan rabnaa inoo kala haddana caddeyno caqabada ma hortaagan yihiin Soomaaliya real estate maanta mataqaanaa ka jira hadduu ka jiraba caqabadahaas sidee loo gudbi karaa inahaas oo dhan ayaa waxaan rabnaa inaan mataqaanaa afmeerno insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa marka waxaan loola jeedaa wuxuu ka kooban yahay sidii aan sheegnaba horan u sheegnay haddana aan sheegayno laba qaybood waa real iyo estate real marka ereyga real da hormarno wuxuu ka imaaday reality laakiin marka meeshaan joogno waxaan ula jeednaa waxa joogtada alaabta joogtada ah ee dhulku dhagan ee aan guurin oo dhulku koob ka yahay iyo waxyaabaha la midka dhulka reality-gaas marka oo realkii loo soo gaabiyey ereyga macnaha ulama jeedno runta ahaa ulama jeedno waxaan ula jeednaa reality waxyaabaha joogtada ee dhulku korkiisa ku dhagan ayaan ula jeednaa componentiga labaad noo dhiman wuxuu noqon doonaa isagana state markii real estate la joogo waxaa lagu micneeyaa qofka waxa uu leeyahay oo sida khaaska uu leeyahay ayaa waxaa la yihahdaa state marka state la joogo portionkan real estate markii la joogo marka haddii isku dhajiyo ereyga state wuxuu ka koobnaanayaa isku geynta qofka wuxuu leeyahay oo personality ah oo shaksiyan uu leeyahay iyo waxa reality-ga ay runta
mataqaanaa permanent syndiska ah dhulka yaalla ayuu marka sidaas ayuu ereyga sharci ahaan ku iman marka waxa waaye markii isku geeyo wuxuu macnaha waxaa kasoo baxaya yidhaahdo qofka shaksiga ah hantida uu leeyahay ee joogtada ah ee dhulka ku dhegana dhulka ugu horeeyo maamulkeeda iyo horumarinteeda ayaa waxaa loola jeedaa real estate. waxaa rabnaa marka inaan bal taariikhdu soo maro wax yar aan mataqaanaa dul istaagno real estate taariikhiya real estate-ka wuxuu soo maray taariikh dheer laakiin waxaa bilaabay waddankan maraykanka ayaa bilaabay real estate in laga shaqaysiiyo oo weliba si qaab cilmiyeysan looga shaqaysiiyo real estate maraykanka ayaa bilaabay laakiin hadda wax yar jumladan akrisiin waxaan iga soo dhex bixi doonto intaanan loo guurin dhismahan dhulka la dhisaya ka hor maraykanka real estate-ka siduu u yaqaana ilaa asagaa bilaaba mogta intaan dhismahani dhulka dhismihiisa la gaarin markii hore muxuu yaqaan real estate maada arts waaye waxaa ku socdo horumarin iyo tafatir ayaa ku socdo maraykanka ayaa bilaabay waata maraykanka marka real estate-ka before industrial revolution kacdoonkii weynaa iyo warshadaha intuusan bilaabanin ka hor maraykanka real estate muxuu yaqaanay inuu horumariyo beerashada sectorka beerashada iyo dadka mataqaana maalgashta beeraha dadka beeraaley ahaayeen baahida keenta marka maxaa real estate waxaa keenay industrial revolution waxa la yidhaha dhacay oo kacdoonkii warshadaha ayaa kacay dadkii warshadayna beeraaleyda soo guureen waxay imaadeen urban areas beeraha waxay ku yaaleen rural area ee dhul baadiyaha waxay imaadeen magaalooyinkii markay imaadeen ama meelihii warshadaha laga sameeyay dadka iskugu imaadeen say employability iyo shaqaalinimo iyo u helaan ayay meeshaas imaadeen markay imaadeen dadki waxay u baahdeen deegaan ay u baahdeen ay mataqaana qofkan shaqaalaha oo shirkada ka shaqeynaya ama warshada ka shaqeynaya wuxuu rabaa meeluu deegaan u ah dadkiina number yar maaha hal mar aynu soo wada jamcino meesha soo wada degeen markaasi meeshii dhan magaalo noqotay ayadoo magaalo ahayn oo dhisneen ayay magaalo noqotay meesha sababta darteed warshada dadka shaqeynaya dadka maamulaya darteed markaas dadkiina marka lacag maadaama xilligii warshadaha markaas ay bilaabataba dadkiina ma haystaan lacag tiro badan oo guryo iyo dhul iyo mar isla markaas ay qarash geliyaan ma haystaan baahirkeed marka waxaa waaye dadaa u fikiray oo yidhi business cusub ayaa meesha laga abuur kara oo layahay real estate muxuu yahay dadkaan guryo u dhiseena anaan kaashanayno injineerada iyo dadka mataqaanaa ka shaqeeya arrimahan dhismaha ayaa mataqaanaa kaashanaynaa waxaana ka dhisaynaa guryaha ka dhisaynaa halkan warshadaha agtooda warshadaha areadooda ayaa ka dhisaynaa guryo ka dhisaynaa guryaha dib waxaa uga iibinaynaa fikirka meesha ku imaanayso ayaa uga dib waxaa uga iibinaynaa dadkii ka shaqeynayay warshadaha maadaama aysan haysan lacag tiro badan dib aa uga iibinaynaa qaabkay uga iibinaynaa waxaa yidhaha serial payment ama annuity payment oo tartiib ah qofka tartiib lacagta looga qaadayo oo aan ugu badinayn bishii meeqaas ka bixi kartaa warshada waxaa ka qaadtaa $300 $250 xaggaas u jir qiyaasaan wadnaaya sax maaha waxa sheegaya oo qiyaas ahaan aan ka wada lacagtaas $50 iska dhiib iska yaryaree gurigaana deganaa business laga abuura ninkaan lacagtiisa meeluu geliyo oo uga soo laabato weysanaa oo intuu geliyo oo faa'iido ka helo ugana soo laabato faa'iido waxaa u caddaatayba haddii dhulkan uu dhiso in dadkan warshadaha ka shaqeynaya dhulkan lacagtiisa inay tartiib ugu soo celin doonaan dabcan agreement iyo policy aa jiro laakiin dab inay ugu soo celin doonaan faa'iidana uu ka heli doono ayaa u caddaatay saasay marka u maalgeliyeen dhulkii u dhawaa warshadaha halkaasu marka asalka real estate-ka uu ka bilowday real estate-ka waxa ugu caansan uu sameeyay ay tahay maalgelinta dhulka iyo inuu dhulka guryo ka dhiso taasay meeshaas caan oo ku noqdo maaha laakiin real estate-ka sectaro badan ayuu ka shaqeeyaa gadaalaan ka arki doonaa insha Allah laakiin tan ugu caansan waa dhismaha dhulka in dib loo iibiyo dhul la dhiso oo la maalgeliyo in dib loo iibiyo tan ugu caansan uu sameeyaa laakiin dabcan sectaro kale uu ka shaqeeya iyo industry kale uu ka shaqeeya way jiraan okay baahida ugu badana maanta taagan sababay u taagan tahay waxay u taagan tahay daraasada ayaa waxay sheegaysaa in dhulka xilliba xilligu ka dambeeyo bilba bishu ka dambeyso maalinta ka dambeyso uu sii qaaliyoobaya si caadiyana qofku mataqaanaa ayadoo daraasada la aadin xitaa caadi hadaa ogaan karti dhulka maanta ay ku yaalo magaalo hebel berito qiimaha uu maanta yahay maaha dhulkuu sii qaaliyoobaya equipmentigii alaabtii lagu dhisayay qalabkii materialkiina way sii qaaliyoobayaan dadkiina ma haystaan lacag lamsama oo hal mar isku xiran oo cash ah ay ku iibsadaan dhulka kuna mataqaanaa kistaan ma haystaan waxay u baahan yihin marka dad lacag haysta oo as business uga shaqaysta oo u maalgeliyay dhulkaas kabacdina tartiib lacagtii uga soo celisha
marka businesska real estate-ka sababta uu xooga badan yahay maanta waa halkaas. haddii business real estate-ka uu bilaawday adduunka inuu ku daysada Maraykanka ayagoo raacay taariikhda saddexan ma jirtaa wadamada contribution ku sabiyo waxa la dhahayo GDP total wadankaasna cashuurta soo gashay wuxuu dhoofiyey laga jaray wixii mataqaana qaacidada loo isticmaalayo contribution mu ku leeyahay real estate-ka wadamada Maraykanka ujeedi wuxuu ku leeyahay waxaa ka hadlaya marka GDP barkamita maalin oo mataqaana dhaqaale xoog badan u gashay waxa ka hadlaya datadan waa update waa 2015 ka hadla daraasadda la sameeyay 2015 GDP barkamita Maraykanka wuxuu ku yeeshay real estate-ka bas 17% boqolkiiba dhaqaalaha wadanka waya 17% ilaa 18% of 100% waxa waaye real estate contribution GDP mataqaana wadanka oo Maraykanka. sidoo kale India real estate ugu badan inta sector ugu badan ka shaqeeyo waa agriculture iyo mataqaana waxa la sheegay dhankan oo guryaha iyo badan maadaama wadan hore mataqaana mar hore loo dhiso area la hormariyo isku yarta marka contribution ugu badan dhinaca agriculture iyo beeraha iyo wixii dhoofiso wadanka hadda aad joogno waxa ogtiin baradhada iyo mataqaana qudaarta kulli iyo India laga keeno soo marka wadan waxa waa aad mataqaana ugu fiican agriculture wuxuu ku leeyahay 5% 2010 daraasadda soo saaray GDP per capita 5% ayuu ku leeyahay. sidoo kale South Africa real estate-ka ayagoo aad waxay u isticmaalaan mataqaana warehousing ka yimaadaan business ay yihiin warehousing ka yimaadaan kireey iyo mataqaana waxa la sheegay ka ijaaraan shirkadaha iyo dhisaan dhanka service-ka u badan yihiin inkastoo ay jirto ayagana mataqaana waxa la sheegay commercial building iyo real estate business caadi ah oo buildings ah ayagana wuxuu ku leeyahay 21.6% ma jira qof millionaire ama millions of dollars ka sameeyay real estate mase waxaad niyo Yunus oo ugu daalanayso cusub sheeko kacdoon ah oo diido ma mase waxaa jira dad lacag ka sameeyay wax tangible ma haysaa. yes of course aniga siyaasadiisa ahaan ma taageersan siyaasad ahaan laakiin waa nin wada taqaaniin macaan ay yaqaan Trump wuxuu ka sameeyay real estate waa nin nool markaati nool waa real estate loo hayo billions of dollars ka sameeyay. Donald Trump maraba inaan kusii dheeraado waa wuxuu qoray buugaag badan kamid ah buug la yiraahdo think ufakar as a billionaire buugaas oo qoray asoo ka sheekeynaya sida ugu fudud real estate loo maalgeliyo iyo mataqaana asoo ka sheekeynaya iyo sida ugu fudud millionaire buugaas waa soo doolanka secretary waan akhrin kartiin fikrad badan ku buuxo real estate iyo process loo maray iyo sida mataqaana lacagta sida fudud looga sameeyo iyo technique uu sheegay runtii oo aad muhiim ah. Donald Trump shirkad wuxuu leeyahay weyn oo yiraahdo Trump Organization ayuu leeyahay waa shirkadda markii brandiga magaca la sheegay real estate shirkadda ugu sareysa Trump Organization ayuu yiraahdaa. Trump wuxuu sameeyay buugtiisa waxaa ku jira maama weyn oo caan ah oo meel kasta mataqaana lagu xasuusta isaga wuxuu yiri real estate wuxuu mataqaana saameyn ku leeyahay ama xudun u yahay koor u yahay wareeg ganacsi oo dhan mataqaana ama wuxuu u yahay inuu kasii badiyo wuxuu yiri wuxuu xudun u yahayba oo koor u yahayba dadka bini'aadanka iyo lacagtooda iyo lacagta ku sameeyaan real estate asal waa sabab qofku wuxuu leeyahay wuxuu rabaa meel oo seexdo iyo guri ku raaxaysto real estate oo sameyn karo soo dib lacag tartiib iskaga bixi real estate engineer ma laakiin uu maalgelin lacag u haya real estate lacag haystaan kabinada real estate qofka mataqaana dadkiina asaga mataqaana real estate ka maanta wuxuu u yahay qof kasta wuxuu u baahan yahay yiri inuu real estate conceptiisa wax ka fahmo that's why maanta marka aan xoogaa concept fiican ka qaadana u rabno. Donald Trump haddana halkaas uga baxana wuxuu dhisay dhismaha ugu caansan uu dhisay waxaa la yidhahdaa Trump International Hotel wuxuu ku yaalaa Los Angeles America ayuu dhisay buugaagta u qoran buugaas kale ayaa kamid ah cashir ka bara ayuu leeyahay saa u noqotid small inventor ama maalgeliya saa u noqotid asagana lacagtaas wuxuu ka fekeraa meel uu sii geliyo waqti dheer u baahan tahay lacagta dabac 5 sano u baahan tahay meel 5 sano uga soo noqoto long time plan ayuu fiirinayaa real estate ku maalgelina area fiirina cabdina America wax sanana guri mataqaana yaro si ah oo maalgelina adiga lacagta bangiga ku hay mana ku hay meel ku maalgeliyo lacagtaas ku bishameel adiga laga faa'iiday banki uu faa'iiday ka guriga loo dhisan uu faa'iiday guriga loo dhisan uu faa'iiday lacag isku yareeynaya adiga faa'iiday lacagta meel safa ku taala banki uu faa'iiday guri lacagta iska helahay oo maalgeliyay dib oo lacag uga soo waa faa'iido wada socoto
circulation kaas uu sameynaya dhaqaalaha ayaa dadka dhaqaale ay ku helaan dadka mataqaan dalna uu dhaqaalo ku helaan saa ogtihiin individual qof lacagta ka badatana asagana fiidisa sida Trump oo kale uu maalgeliyaa dabcan si kaloo loo maalgelin waa jirtaa gadaal ka sheegi doona insha Allah laakiin heerar marka la fiiriyo saddexdaas heer ayaa maalgelisay real estate public level dowladda private level bangiye ama shirkado caadi ah oo real estate isku magacaabay iyo individual marka wuxuu leeyahay common wax la yiraahdo product alaab caan ku yahay oo baahidi ka bilaabatay real estate ka sheegayna ah iyo alaab si general mataqaana isku fidiyeen ay u aadeen inay maalgeliyaan sidoo kale real estate wuxuu mataqaana maalgeliyaa ama natural resource ayuu maalgeliyaa sida dhulka mataqaana maxaa la sheegay agriculture livestock biyaha waxaas oo u baahanna beeraha horumarsano maxaa la sheegay agriculture horumarsano xoolo dhaqatada waxa ka wada livestock iyo xoolo dhaqatada horumarsano xoolaha mataqaana wala dhul aantii bacrimiya wada coos laga dhigaa lagu sii deynayo markaas caana costi heblo leeyahay nolol keenay raga lacag ka faa'iido intay maal dhisteen xiriiryo sameysteen ka Soomaaliyeed dragareeyeen ugu soo xawilay marka lacag laga qaadanayo is real estate okay laakiin alaabtu casriyeed estate waa mataqaana saddex qaybood waa common product uu soo saaro waa mataqaana residential real estate wax la yiraahdo guryo deegaan ama magaalooyin weyn ha aadaan ama gurooyin yar ha aadaan inuu aado sidoo kale waxa kamid ah magaalooyin cusub inuu dhiso new cities sidoo kale undeveloped land dhulaan horumarsan inuu horumariyo ama mataqaana wixii horumarin looga baahan yahay xerooyin ciidan looga baahan iskuulada looga baahan wixii horumarin looga baahan yahay inuu horumariyo dhul horumarsan single house hadda waddanka aad joogno kale magaalooyin cusub ma dhisi karaa real estate jooga waxay sameeyaan single house investment waxa la oo ah guri shakhsi uu leeyahay ay u imaanayaan bargain la sameynayaan waxay leeyihiin intaas apartment ka sameynayna intaas apartment anaga askar intaasna ada askar saasay gurigaas qofkaas intay ka dudumiyaan ee dib ugu dhisayaan haaf ay qaadanayaan haaf kale qaadanayaan markuu sajilin dhul weyn oo magaalo laga sameeyo laakiin dhul weyn oo magaalo laga sameeyo sida anagoo kale anaga waa iska wada banaana siduu ilaahay mataqaana dhulka nagu fidiyey aan ku dhowna xoogaa yaraa aan mataqaana naga taagtaaga meelaha ka taagan laakiin siduu ilaahay dhulka ku fidiyey aan ku dhowna okay wuxuu maalgeliyaa condominiums meel uniform ama apartments uu maalgeliyaa wuxuu mataqaana maxaa la sheegay iyo towers shirkad towers oo mataqaana ay u dhisaa kabacdi lacag uu ka yareystaa mar kaste real estate waxa angal waxa ka fiirinaysaa wax maalgelin wuxuu maalgelinaa suu lacag u helo oo dhismaa wax dhismaa uu maalgelin doonaa wuxuuna ka heli doonaa lacag marka qaybta waxaa la yidhahda residential la yidhahda example haddaa usoo qaadana meesha ayaa yaqaan qofka wuxuu dhihi doonaa Soomaali ma safari abaan soo taqaan adig waxa waa social media waana residential example waxa usoo qaadana waa deegaan qaybta koowaad oo caan ku yahay waa dhul deegaan inuu maalgeliyaa dhan Soomaa dhul deegaan example taas waa good example oo real oo nool videoyinka ka muuqda rumaysanaysa okay sidoo kale xaafadda ayaa yaqaan Dar es Salaam city waa new city ay balangareeyeen shirkadda Al-Buruj mataqaana dhismo ku wado phase 1 waxay sheegayeen in mataqaana 500 guri ay dhisayaan 2500 guri ka badan laga rabaa at least in mataqaana laga dhiso iska yeeraysan lacagta bankiga lacagta ugu bixinay hadda ka haysto ashgareysane laakiin guriga iyo dhismihiisa iyo uniform ahaantiisa iyo shirkadda askar sidoo kale wuxuu maalgeliyaa real estate commercial hadii xigtiya residential waa ko example soo qaada deegaan talabaadna waxa waa dhul mataqaana ganacsi okay commercial buildings dhulkan ayaa yaqaan dhismaha ayaa yaqaan kaasna ayaa yaqaan dhismahan wuxuu ku yaalaa magaalada Hargeysa waxaa la yidhahdaa Saadin Mall dhismahaas kale waxaa la yidhahdaa Sultan Business Park asagana magaalada Muqdisho ku yaala qaybta ugu dambeysa ee maalgeliyo waxaa waaye industrialka marka waxaa waaye in la maalgeliyo dhismayaasha mataqaana maxaa la sheegay industriga activity industry dhici doonta sida productionka iyo manufacturingka iyo assemblyka in baabuur la xiriyo ama wax warshadeeyay kulli waxaas oo dhan dhismayaasha ka dhici doona wax lagu wax soo saarku ka dhaco ayay maalgeliyaan shirkadaha loo maalgeliyo dib lacag ugu helaan lacag ka faa'iidaan laakiin tan weli industrialka anaga nagama bilaabo caqabadana haysto oo sheegi doono darteed weli industrialka nooma bilaabo waddanka kama bilaabo okay waxaan gelaynaa marka real estate-ka koorsooyinka la xiriira ugu badan maxay yihiin koorsooyinka la xiriira waxaa project management koorsooyinka environmental aspects financing urban planning law sharciga public administration law waxa waaye sharciga ku saameynaya sharciga waxa mataqaana inaad faadsada oo sharciyada iyo sida isku qabanayna wax ogtaa waxaa aadaya marka nuxurka oo research-keena aadayna oo la caadi u badan opportunity ka banaanta dhahna real estate maanta Soomaaliya opportunity ka banaanta opportunity ka banaan real estate waxa waaye
in la maalgeliyo dhul balaaran oo mataqaanaa maxaa la sheegay dhul balaaran ayaa jiro oo maalgelin oo u baahan horumarin u baahan ayaa jiro sidoo kale waxaa la filayaa Soomaaliya in hay-ada ajnabiya ay maalgashadaan Soomaaliya investment ku subiyaan sidoo kale Soomaaliya opportunity ka baa real estate waxaa waaye company real estate inay restructure dib u habeyn ku sameeyaan korontada iyo public infrastructure caqabadaha iyo daciifnimada shirkadaha real estate Soomaaliya maanta haysta researchkeena aan ku helnay waxaa kamid ah security problem shirkadaha foreign investment way imaan lahaayeen laakiin security problem darteed uma imaanayaan ama way ka cabsanayaan in security problem la hagaajiyo sidoo kale waxaa jira mataqaanaa dadka lacagta ku yartahay dadka wax maal gelin lahaa ama dadka wax iibsan lahaa lacagta ku yar oo social mataqaanaa shortage of social capital ayaa jira sidoo kale waxaa jira high rate of energy cost lacagta mataqaanaa korontada lagu bixiyo moolal iyo wax waaweyn lama dhisi karo sababtoo ah korontadii qaali ah warshado lama dhisi karo korontadii qaali ah industrial real estate waxaa hortaagan korontada markii raqiis laga dhigo 0.00 ee kabacdi ay noqonayso waxa 1 iyo 2 iyo markaas ayaa mataqaanaa maal gelin kara sidoo kale Soomaaliya waxaa ka jira unfair banking system dadka real estate-ka ah waxay rabaan inay baarooyin sameeyaan lacag soo amahdaan kabacdina lacagtaas ay amahdaan ku maal geliyaan maxaa la sheegay dhul si lacag u helaan lacagta ka amaahanayaan marka waxay ka amaahan lahaayeen bangiyada cadaalad kama jirto waxaa laga yaabaa inay cudurdaar haystaan waxay leeyihiin ayagoo kale anaga dawlad noo ilaalinayso qofkaan wax amaanahaynay hadduu naga dhunto ma jiro cudurdaarka marka in laga bixiyo meesha oo la yidhahdo si cadaalad oo general lagu mara dadka waxa mataqaanaa sheeg amaahinaysiin si sax waa maahiin in la yidhahdo ayago cudurdaar haystaan dabcan laakiin cudurdaarka cudurdaar shaqeynaya maaha marka unfair saaxiib inala yaqaana iyo xeerjajab waxaa bilowda la yidhahdo maxaa soo jeedinay in dib mataqaanaa si security problem meesha uga baxo in reinforcement lagu sameeyo national security agency contract law oo constitutional oo mataqaanaa general law oo waddanka u yaalo oo dowladda ilaalinaysa ma jiro ama amendment u baahan yahay oo public laga saaro private loo aadiyo u baahan yahay sidoo kale empowerment central bankiga asaa bangiyada naga qaba lahaa haddii la xooji lahaa sidoo kale in saro loo qaado miitinada ay yeelanayaan dadka business area haya iyo dadka lacagta haysta miitinada ay yeelanayaan iyo shirarka iyo mataqaanaa sheeg iyo ictibaaraadka ay yeelanayaan in la howlgeliyo si ay u kulmaan dadka lacagta haystay iyo kuwii mataqaanaa fikradda haystay howl fiican ay uga dhacdo real estate meesha ku noolaan karaa haddii la fuliyo qodobadan mataqaanaa maxaa meesha aan kuda sheegay thank you for your visit سؤال ويفريه يا سؤال هيا السلام عليكم مقعيد ونستيحة علي حسن سؤال شو بدينا يونس وحاوي وامحا باهيدا كان تقرير لسيدك وما سنتك أربعة ما سنتك يونس رساليها كيونس سوستك والله نجي جاهل تلسؤالها نقول بكين وصوق قابلين إن شاء الله سؤال شكوات حرف اللياش اللي يصير محلي هذا كان عصتي ما يرادا انجينير ما يرادا انا انجينيرada kuma haysan booskood engineerada shaqada ayaga noo qabtaan oo mata runtii shaqadooda aan mataqaanaa aan maal gelinayna ayagana waxay u tahay mataqaanaa shaqay u tahay anagana shaqay noo tahay oo wada faa'iideysan shaqayna marka xirfadlayaasha real estate marka waxaa yiraahdaa developers waxay hormariyaan anaynaaseen waxaa yiraahdaa we are developer dadka wax hormariyaan waxaa hormarinayaan dhul desert oo saxara ah lacagaan gelinaynaa riski qaadanaynaa lacag dad ay noo keeneen kuma dhiseen macnaha laakiin lacagteenna aan gelinaynaa lacagteen markaan gelino dhulkaas u dhismo ayaan dib lacag uga raadinaa dhulkaas marka waxaan nahay dad wax hormariyo su-aasha labaad walaashii weydiisay waxay ahayd baahida keentay real estate maxaa waay oo sababto ah dhulkii iyo mataqaanaa iyo gurigiiba qofka hal mar iskuma wadan karo 100,000 ma awoodo wuxuu awoodaa 10,000 10,000 laga qaada 9 ka kalena uu iska yareeynaa marka baahida keenta waxa waaye qofkii oo aan awoodin in uu dhulka iyo dhismaha ku yaal dhulkaas uu hal mar wada gato annaga marka u wada gadnay lacagtana ka yareynay business ka dhex abuurnay faa'iido thank you very much su-aasha aan weydiina waxay tahay sidee u wada shaqeeyaan dadka bartay real estate-ka dabcan haddii ay wada shaqeeyaan waxaa jira xiriir ka dhexi kara injineerada iyo dadka bartay real estate-ka hadduu xiriir ka dhexeeyo yani xiriir noocea ka dhexi kara marka waa maasanta magacayga waa si cabdirsaaq cali aad nagu mahadsantihiin dhammaantiin khaasatan walaalka yunis walaalo waxaan doonayaa inaan su-aal ku weydiiyo waad soo sharaxday halkeebay ka helaan dhaqaalaha waxaad tiri waa public iyo private iyo dee weye
marka waxaan doonayaa sida inaad in yar naga jahil saartid barnaamijkan waa barnaamij noo barna aad ay u mahadsan yahay walaalkay dhaqane iyo sidoo kale walaashay su'aalaha laba su'aal jawaabtooda soo koob waxay noqonaya marka injineerada waxay u qaabilsan yihiin site-ka wax dhisidda dhismahan quality-giisa siduu noqon lahaa ayagaa naga yaqaanin marka ayagaa waxaa fil mataqaana department gooni oo engineer department yaa lahaa ayagaa waxay qaabilsan yihiin inay noo dhis si tartankeena wuxuu weyso shirkad fiican u noqono waa inaan injineer adeegsan haddaa wax iska qaac burno guri kala qolacaan dhisano qaladoono marka injineerada ayaa waxay noo qaabilsan yihiin quality-ga dhismaha siduu u qurxoonaa lahaa guri fiican suu u noqon lahaa guriga booskaan aan helnay ama dhulkaan aan helnay inta guriga geli karta ma naqaana inta guriga geli karta sidii loo dhisi karo qorxujiin maa laga dhigaa xagga maa laga dhigaa siday ku fiican tahay wadooyin meeqa wadaa ka bixin karnaa waxaasoo dhan concept anaga aan naqaano maa injineeradan ka rabnaa inay ayagaan kaashanaa marka bangiyada wax ka deensadaan bangiyada baarooyin ku suubiyaan bangiga siyaasadda wax ku deemiyaa jirto iyo fikra loo geynaa wuxuu ogolyahay bangaas inuu magax deemiyo markuu ku deemiyo ayaa waxaa maa gashanaya meesh hebel haddii ay khasaari dabca lacagta bangigu kaa rabaa haddaa faa'iididna faa'iidada adaa iskale bangiga waxaa u celin doontaa lacagtiisa marka meel weyn lacag raadiyaa ma jirtee bangiga lacag ka deensadaan laakiin soomaaliya markaad joogto bangiga lacag laga deensado oo baarooyin sameynaya ma jiro hadduu sameeyana nin uu yaqaano see loo suubin karaa waxaa kugu filan xoogaaga yarkaayo geela iyo ariga soo gado maal gasho kabacdi lacag faa'iida hawsaas kuwa faham waxaa marka noo hadda noo yimid waxa la yidhahda real estate maxay marka ku kala duwan yihiin shirkadahaas wax dhisa ee aan soomaaliya ku naqaanay ee construction companies-ka caadiga ahay iyo real estate-ka hadda macnaha oo maanta dhan laga sheekeynaya marka su-aashaasaan rabaa aadan umahadsantiday balasalaam waxaan rabaa inaan weydiinanka qof fikrad kula yimi adigoo ganacsada ah fikrad fiican buu kula yimi oo kale dabeetana wuxuu kuli fikraddaasaan wada saasaan samaynaynaa maxay tahay ay maalgeli haddaad maalgelisid ma noqonaysa real estate su-aasha kalaan qabaan waxay tahay maxay tahay real estate waxaa tidhi bangiyada ayaa intay lacagta dadka ay ka amruuriyaan bay maxay tole hayaan oo maxay tahay lacagtiibay dadkii dee lacagtoodii bay ku shaqaystaan oo hadhow tole lacagtiinba qofkii halkaa taalla maxay dadkii faa'iidadii ay heleen badh uula qaybsan waayeen oo dadkiina dee wax uga qayb gelin waayeen taas miyaan khal lahay waxaa moodaa su-aalaha inay critical yihiin laakiin waxaan isku daya inta horteeda su-aasha hore ee walaalkeen uu sheegay runtii mataqaanaa construction company iyo real estate walaal cali runtii farqiga u dhexeeya oo keliya meelo badan ay ka sameyn yihiin runtii oo markii dhisma iyo mataqana engineering ay adeegsanayaan oo mataqana leeyihiin maamul mataqana shirkadeed ay yihiin ayagoo maamul shirkadeed ay wax dhisayaan halkaas oo kale real estate uga yihiin laakiin meesha keliya ay ku kala saari karaan waxaa waaye maalgelin construction company wax ma maalgeliyaan lacaga loola yimaadaa waxaa la yidhaha lacagtaana wataa maadaama aad tahay shirkad hebel x waxaan kugu aqaanaa dhismayaal qurux badan dhistay oo nasro iyo khadiijo iyo cali iyo adaa u dhistay guryahaas quruxda badan oo kale inay dhisaa lacagtaanne waa wataaye 40 kun iigu dhis aa la yidhahdaa ayagoo maamulkooda marsiinaya procedurkooda ayay marsiyaan waa lagu dhisaa marka lacagtaan igu dhis guri hebel iyo nin lacagtiisaba marka hore ku dhis guriga ee yiri gurigaan isoo quruxda badan iga gadanaa yiriyo kale waxay ku dhigeen farqi weyn oo dhexeeya magacayga waa jaamac magac ahaan xaqiiqdii waxaan aad baan ugu farxay aad bay ii soo jiidatay maxaa yeelay yonis wuxuu bilaabay bilow aan dhihi karo aad buu qaali u yahay xaqiiqdii percentage aan ku cabiro ama aan ku soo koobo aanan maanta aanan magacaabi karin hadday ka badan lahayd percentage-ka 100 wax lagu cabiraa laakiin 300 500 waa gaarsiin lahaa walaal yonis walaal jira allaha kaa dhigo teeda kale allaha kuu guuleeyo hawshaan aad waday runtii waa hawl muhiim ah allana kula garab galo runtii waxaa rajeynayaa markii aad laabato markaan inaa wadankii wax badan aad qabo doonto markaa wadankii deganna aan arki doono wadankii oo bilicdiisa aad iyo aad u qurux badan marka koowaad waxaan leeyahay horta intaadan wax kale ka fikirin waxaa ka fikirtaa as real estate ahaan inaad dad badan oo lacag haystan way jiraan waddanka laga faa'iidaysto korontada waa ognahay webiyaan leenahay waxaan leenahay bad hawaan leenahay hawadaa koronto laga soo saari jiray falis markii la isticmaalo hawada korontana qatar tan kale haddii marka bangiyadu ay soo kacaan oo ay hormaraan oo ay root fiican samaystaan waxaa meesha imaanaya investment ama istifmaar haddii markaa istifmaar meesha yimi that means real estate flood waxay helaysaa fursad fiican real estate micnaheedu waa maxay waa investment sida yonis inoo sheegay dabcan waa investment bangiyadu bata investment bay keenaya investmentku hadduu bato waxaa imaanaya real estate ka imaanaya inuu meesha
uu soo galo maanta wuxuu tusiyey in aan علشان وقتي إيتام أنجلي كنا نكون سوبنا دراسات وحسبنا إيفنت كرين كرنو أنا سليدين أنكر إسكو قارنو إن شاء الله وحارجيننا يونس برنامج كيسينو نقضه برنامج وحتر له إن شاء الله وحنكر الكرجينا إنا هنا ضد سيد يونس عمل أو فكره تايمي إنرجي قالوا برنامج أوسان وكلام نص صار إن شاء الله وحتر له قدوميها أرضية دابود انترناشونال يونيفرسيتي قدومي أرضية الصومالية بنشيدا سيدو أركتها بالريسيرش كوسمية يونس سيدو أركتها سي كوبان أدو سوكوبي يونس ما شاء الله stimulation أيام نقسميه وانا تقاجيه كل العاقل مع اللي يجري يفهم الإشارة يونس واحد في عنه قبطي محياتي بينه في عن أيو سميه أو مدن هنتي كوديشو آدو نماسين هاي وحنج على الله إنه أوسع بسان لقى ما هكذا وراك وهو قبطي أوصل لعنتو أنا قلت هلا مقع جود أرض الصوماليات دي أيو waxaan leeyahay waan bogaadinayaa Yoonis wax fiican qabatay ardaydan guud oo anigu ka bilaa ku jiro waxaan leeyahay fadhiga la kaco jiifka la kaco qof waliba faldi ayuu leeyahay khaasatan fiilkeyga ana ahaanteyda marka ka hadlo transportation-ka aad iyo aad aan yani isku soo dhexgalaynaa waana u baahannahay ya businesska meeshuu naga soo gelaayo meeshii macaashka naga soo gelayso waa real estate marka barnaamijkaas waa barnaamij aad u qiimo badan waa barnaamij u baahanba waddankeena Yoonisna waxaan leeyahay barnaamijkaas ala kula garab galo hore u sii research kaliya ma practical ku dar kamriye badanna kulli waxaan jeclaan lahaa xataa inaad ula tagto kulli annagana waxaan jeclaan lahaa bal muqdishada tagna insha Allah inaan company real estate xataa fikirkiisa bixiya kulli hadana beesa haysan laakiin inaan fikirka sameeyo waa mahadsantii بسم الله waxaan aad u faraxsanahay inuu maantay oo noo soo gabagabo barnaamijkeena waxaan u mahad celin rabaa walaalahayga igala qayb qaatay si qaas ah oo runtii ahaa dadka garabkayga taagnaa oo walaal Ibrahim Maxamed Cumar oo aad igala qayb qaatay barnaamijkan inuu qabsoomadiisa Ibrahim maanta walaalkay sidoo kale waxaan u celinaa walaalkay Yusuf Ahmed Yusuf oo runtii aad i garab istaagay taariikhda ayaa isqori doonto insha Allah waan u mahad celinaa walaalkay فكلي واشربي وقرني عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم نسيا فأتى به قومها قال يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بقيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا وبرا بوالدتي ولم أكن جبارا شقيا